xaaladda abaaraha ee gobolka awdal ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa wararka uu telefishinka caalamiga ee somali channel uu helayo ayaa waxay tibaaxayaan inay laba qof oo kale ay ku dhinteen abaaraha baasan ee ka jira gobolka awdal iyagoo horena ay ugu dhinteen shan qof oo kale darasaabka gobolka awdal maxamuud cali saleeba ramaax ayaa waxuu kulan degdeg subaxnimada hore saaka isugu yeedhay culimaabdiinka waxgaradka aqoonyahanka iyo mas-uuliyiinta degmada boorama wuxuuna halkaas uu darasaabku kaga dhawaaqay guddida abaaraha ee gobolka awdal waxna dadaladiisii ka mid ahaa waxaan dib u activate garaynay guddidii abaaraha ee gobolka waxaan cid kasta ugu baaqayaa oo doonaysa inay abaaraha ka qayb qaadato inay guddidii rasmiga ahayd ee gobolka hore uga jiri jirtay ee ay culimmadu hogaaminaysay inay ku soo shubaan wixii dhaqaalaah iyo wixii mucaawinaah ee ay keenayaan dhammaan hay-adahana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna xidhiidh la sameeyaan si wixii ah ay u noqdaan wax waxtara oo xooggeenna aan isugu geyno kolba meel isugu geyno farasaabka gobolka awdal maxamuud cali saleeba ramaax uu hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa faahfaahin dheeraada ka bixinaya gunmadka ilaa iyo hadda ay u fidiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka awdal waxaan diraynaa 10 gaadhi oo iyaguna inay dadka soo daadgureeyaan saaka raashinkii baan dirnay halayto waxaan dirnay 8 gaadhi waxaan dirnay oo kale maanta la ambalaasyadii oo ay wasiir ku-xigeenkii hogaaminayeen iyo wasiirkii ciyaaraha runtii si isdaba jooga ayuu gurmadku noogu socdaa mana aha wax istaagaya maxamuud cali saleeba ramaax barasaabka gobolka awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay maraysa xaalka ay ku sugan yihiin dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka awdal uu sheegay laayay hadda dhimashada imika ay hayaan ay ku soo kordheen laba qof oo kale iyagoo horena u dhinteen shan qof oo kale saacad iyo barka hor baa naloo soo sheegay hadda laba qof oo kale oo dhintay maanta oo u dhintay degmada lughaya marka waxa weeyaan waa maalin walba way sii kordhaysaa maalin walba way sii kordhaysaa imika ilaa xad tiradaanu haynoo dhimasho waa 8 qof si kastaba arrintu aate xaaladda abaareed ee ka taagan gobolkani awdal ayaa waxay tahay tii ugu adkayd iyadoona laga cabsi qabo inay dhimashada dadku ay sii korodho iyadoo horena ay u dhammaadeen xoolihii ay dadkaasi ay dhaqan jireen ayaa haddana maamulka gobolka iyo maamulka degmada boorama ayaa waxay hadh iyo habeenba isku xilsaareen sidii ay u samatay bixin lahaayeen dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka awdal ay horey uga dhammaadeen duunyadii iyo xoolihii ay lahaayeenba waa maxamed xasan ismaaciil shadbere telefishinka caalamiga ee somali channel magaalada boorame xarunta gobolka awdal